بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان أخيار تهودنا قال حريتين ملو البيدين كعالم كاد كتشوكتان وان إذن سلامي رقيو هوين صغير يو كبير سبيو نسنو سلام كدب كسو دو هذا برنامج كي تحنا كسب سنة مقالوين كم إما كانوا حام كسو هنا مقالة بركيسان مدينة المنورة حافظ حرم كودو لي رهدو حارة الشرقية عربي هان أم بحافظ بري أم بوا بري بس أتقانو أيام كسو هنا هاي حرم كا أم بمسجد كرسول كصلوات الله عليه وتسليم وحو إيجيرا danka galbeed qiyaastii 1 kilometer ah xafadani waxay ka mid tahay labada xafadood ugu weyn ee magaalada barakeysan madina al munawara oo la kala yiraahdo xaaratu sharqiyya iyo xaaratu gharbiyya xaaratu sharqiyya waxa weeye عربي ها مركان وبدلنا صومالي هان وحافدة بري عم بو حافدة رنك وبريغا يو حارة الغربية او اه رنك قلبيت عم بو حقا قرح ودع لابد عن حافظوت ايا اه قوين مقالة بركيسان اي مدينة المنورة من تاريخ وراء الا وقت الحاضر كان انكستو اجران حافظة كاله عصب لكن حتى حافظة عصب هي كم ذيهن لبضا حافظوه هو وين أبويا الله بريغا مسجد كرسول كصلوات الله عليه وتسليم إيو قلبيت كا مسجد كرسول كأيا حرنتا مقالة وحقك لكن وقت الحاضر كان مركلا قرر أبو حافظة هيرير أبو ميلها مخطط كا oo cusuban oo hadda la degay marka laga reebo iyo meelaha waxa loo yaqaan oo basiibooyinka ama xaafadaha magaalada ka baxsan ee hadda lagu bilaabay deegaanka marka laga reebo waxay ka kooban tahay magaalada Madina Al Munawara 32 xaafadood oo aad iyo aad u weyn وهذاك وهذاك مقالة بركيسان مدينة المنورة مركا ظهور وحي حين حافظك كوبان وبضضنا اسكو مقعة مركا لقربو لبدا حافظوه ووين بريق إقلبيتك أمبو شرقية غربية وحي أهايان لبا حافظات كو أغوين حافظة كلا إيا جري أو مغا إسود ودو إيا لهايان وحانا لك الأورنجري باب السلام باب التمر باب المجيدي باب الشامي باب الكومة باب العنبرية باب العوالي معيها نوع سا oo baabka ayay lahaayeen marka Madina waxay ahayd meel iridi laga soo galo ee baabku waa irid ambo ilbaab ambo ilan saadu tqaniin marka 30 sano ka hor ayay sidaasi ahayd iminkii xaafadaha aad bay u weynaadeen magaaladan aad bay u weynaatay 30 sano ka hor Madina iyo la waxa dadka degan waxaa lagu qiyaasay 300 oo kun 30 sano kadibna iminka waxaa lagu qiyaasaa tiro u dhaxeysa 400 iyo 500 ilaa iyo 500 oo kun magaalada barakeysan Madina Al Munawara iyo la waxgeeda ambo goobaha waaweyn laga xukumo magaalada u soo dhow
dadka ku nool. Magaalada horumar weyn ayay sameysay. Aad iyo aad ayay u horumartay magaalada barakeysan ee Madina Al Munawara. Sida xaramka oo aad loo weyneeyay masjidka Rasuulka salawaatullaahi calayhi wa tasliim. Iyo waliba hotel ambu daara dhaadheer lagu hor dhisay xaramka. Qaybo kale ayaan ka soo gudbiyay aflaama ambo photoshopia ambo aan kaga hadlahayo dhismaha casriga ah masjidka Rasuulka salawaatullaahi calayhi wa tasliim iyo daaraha ku xeeran. Waxaagaag walaalayaal, marka hore haddaan isu kiin sheego, waxaan ahay walaalkiina faqiirun ilaallah Abu Cabdiraxmaan sharafahu Allahu tacaala. Waxaagaag magaaladan barakeysan alxamdulilahi rabbil caalamiin Madina Al Munawara waxaan ku noolahay muddo ka badan 30 sanadood, aanan meelna ugu bixin. Xaafadda hadda iminka ay joogo waa xaafadda aan deganahay, waxaa la yidhaahdaa saan horeba idinku sheegay xaara shargiya ambu xaafadda bari ambu xaafadda waabariga oo dhanka bari ka xigta masjidka Rasuulka salawaatullahi calayhi watasliim. Xaramka wuxuu noo jiraa in ka yar 1 kilomitr. Waxaagaag daartani waa daarta aan ka degannahay magaalada barakeysan ee Madina Al Munawara. Gaariga hor yaalina alxamdulillah waa gaarigaygu aan nagu iska leeyahay. Aqallada ila dariska aan waa kuwan aad arkaysaan. Masjidkana in ka yar 100 tallaabo ayuu ii jiraa. Waxaagaag wax badan ayaan ka hadlaa magaalooyinka barakeysan, sida magaalada barakeysan Maka Al Mukarama, magaalada barakeysan Madina Al Munawara, magaalada barakeysan Qudus, masaajidada barakeysan Masjid Al Xaraam, Kacbada Musharafka ah, Mashaacir Al Muqadasa oo Maka Al Mukarama ah, masjidka Rasuulka salawaatullahi calayhi wa tasliim, masaajidada kala barakeysan, masaajidka ugu horreeyay Islaam Quba, iyo masjidka Qiblateenka. Marka hore loo dukanahayay jihada Qudus, iminkana loo dukado jihada Masjid Al Xaraam ama Kacbada, iyo meelo kaloo barakeysan sida Sayyidana Shuhada, maqbaradii shuhadada, sida Dhulxuleyfa, meesha uu ku xarmaday Rasuulka salawaatullahi calayhi wa tasliim. Marka hore loo yaqaano Waad Al Xaqiiq, iminka loo yaqaano Dhulxuleyfa ama Biir Cali, Biir Cusmaan, meelo fara badan oo magaalada barakeysan Madina Al Munawara ana waa idin soo sawiray oo iminka ku suganahay. Meelo aan tagay iyo meelo aan tagi doono caalamkan waa idin soo gudbiyay magaalooyinka kuwa barakeysan, sida magaalada barakeysan Qudus Ash-Shariif, Masjid Al Aqsa, magaalooyinka waaweyn, dekadaha ama kale wadooyinka weyn highway-ga ah, magaalooyinka muqadasaadka ah. Wax badan ayaan ka hadlay oo idin soo gudbiyey quruxdooda iyo taariikh ahaan iyo faa'iidada Islaamka ugu jirto magaalooyinka in laga hadlo mar walba, iyo magaalooyinka xagga quruxda amba horumarka na waa idin soo gudbiyey. Barnaamijyo fara badan ayaan ka sameeyey, iyo magaalooyinka xagga taariikhdana waa idin soo gudbiyey wax badan oo fara badan oo fara badan. Iminka saacadda abaarihii waxa weeye 7:00 aroornimo, waa maalin 4 bisha Janaawariina ay tahay 3 amase bisha 1 2018. Waxaagaag gawaaridan iminka meeshan barxadda ayaa laga soo horjeedo oo saan horeba idinku sheegay aqalka aan deganahay hortiisii ah
وحوي قواري إسكال هذا هاي خيريات أمبو جمعية خيرية ودتك اللي ود داويو أيا أخل كورتي سنة لو صور دقايا مهام بينو يلا ودتك اللي ود داويو حافظ هدقن مقال هذا بركيسان مربع حافظ أي كتغان قارغان هذا هل كان يالو ودو جيدان وحاكو قرن عيادة العيون عربي هان خوص الإنجليس وأو قرية هاي يو تليفون هذا لغول حريري كارو haddii ay noqon lahayd dadka kaalmada bixiya iyo haddii ay noqon lahayd dadka daawada doona gaariga hadda halka yaalo waxa weeye waa qolada indhaha ku shaqo kale ku takhasusay ee daawaya iyagoon dadka wax lacag ah ina ka qaadan waxa gaariga xiga wad u jeedaan jimcid waxa la yiraahdaa bukhayriyada xaya hoosna arkaysan carabi ahaan waxa ugu qoran جمعية الطباء الطيبة الخيرية عيادة أنا وحوي أسنان كأبو إلكها وحوي كنت تخصصين إلكها والودا وين هي وأنا الغور ركبها هي أضوح حول على قاعد هذا قول هذا سأيا هل كان مرتين وغا وانجع على هذه إلى إيسو قديو وحقك وكان إلكها أبو أسنان عربي أهان قاريك لحقة بردو وكان عيادة الأسنان رقم لبا هوس الإنجليزي هان وقري هاي نمبر لبا يجمع يدي مقع عيادة وهقك هان وقضبنا قواري ركالة قاري قان وقري عربي هان عيادة النساء أمبو قيبها هوين كان لقود داويو أسنا قاري كالواي ميل والبا يالو كحين كنا oo kamid ah magaalada ambo la waxiga magaalada wahagag hadan ka sii gudubno gaarigan waxa waaye muqtabarul munakhal sheybar makastay amisa ingiriisi ahaan mobile laboratory magaca jamciyada ambo qeyrida ayaa ku qoran asagana dadka ayaa laga qaada diga ambo kaada saxaraha ambo xandhufta ambo wixii lamida ee marka u baahan qofka in la baaro waxana lagu baaraya gaadhigan oo meel walba mar kara waqti al waqti loo baahdo wahga kan ayaa asaga iyadatu tabiya mutanaqala ambo iyadatu tabiya wareegta أمبو متجول عربي أهان تن وأيضا تن مركا وحا اللي يرهدو طب العام عربته إيه قانان أمبو دكتوركا قابل سن عذور هذا بود أهان سن وقاريقا ملو البقية لو قارسي كرام بلو سعو كرا وادو جي تانو دار كل سن لهورتينا وحقا كدان قول لحدو قاريقاني السغن عيادة الطبية المتنخلة كان أستغانا وحوي وموبايل ميديكال وهرتينا دو جيدان كلينيك وأسنا عربي إهان إنجليسي ها أوغوران كان عربي إهان أوغوران سيدالي أمو فرمشي وحال كان أمو فرمشي غواردان أيا حال كان مرتين وغوا ومركا حافدان وغصو بغضي نمبر كان وكيل لبات نمبر فر بدن ايا جرا تمني الا بقول غير هيا او خيريد اسكله او لوغو تلا غلي ددكا ان لوغو داوي غوار هلكا اي دوبن يهن كو اني كو كلا كو سي فر بدن وي ويل واحد ان كسو غدبن دونا حرونتا امبو مخرك عربي اهان امبو مش او يهي سنترال كودا اي مغالدا امبو لغا حكومه capital office amisa home office kooda markaan tagana gawaarida meesha dhowan dhanba idin soo sawiri doona waan idin soo gudbi doona iyo hoosha ay qabato khayriyadan wahagag walaalayaal meel walba caalamka joogtaan waa ku mahadsantihiin la socodka barnaamijka aan mar walba idin soo gudbiyo siiba ummadda ku hadasha af soomaaliga
waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin barnaamijkayga aan ku soo qaatay maanta magaalada barakeysan ee madiina al munawara xaafadda bari ambo sharqiya carabi ahaan loo yaqaano oo ay ku taallo dhanka bari ee magaalada barakeysan ee madiina al munawara walaalayaal barnaamijkani waa barnaamij aan mar walba idiin soo gudbiyo oo aad kala soco kartaan mar walba warbaahin ah siiba internetka qaybihiisii kala duwan si gaar ahaanaad waxaad ugala soco kartaan cabdalla maadey midia oo ah qaybo fara badan oo youtube-ka ah ambo qaybaha kale baraha bulshada iskul xiriirta ah amasa websayada ambo onlinyada ayaad kala kulmi kartaan barnaamijkani barnaamijyo fara badan oo aan ku soo qaato magaalooyinka caalamka oo idin ii badi meelaha aan tago weliba gawaaridu aad bay u fara badan yihiin laguma soo koobi karo halkan jimciidan aan isoo bandhigay iyo xaafadan iminka ka joogo magaalada barakeysan ee madiina al munawara wahagaag dhegeystayaal ambo daawadayaal ambo akhristayaal anigoo ku soo gudbi doono barnaamijka dhegeysi arag iyo weliba qoraal inta aynu ku kulmeyno insha allahu tacaala barnaamijyo kale oo barnaamijkan la mid ah waxaan iga tegay sidii ammaanad allah iyo ismaqal dambo xiise leh waxaan idin leeyahay wasalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.